السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل واحد داو ضياء المل وبان قد داو نسان يسول بان نوم قلسان كسر دو هذا برنامج جارة وان كوي قد دونه سفر دو أنا هنلح دقم بطلان ويكون ريان تيم كسر عدي حفيز كحقوق لادنها الدولة بطلان وسارد عدالة دي وسارد هوانكا lix degmo Puntland ayay tagen tiimkan iyagoo October kale gudisan u qabtay dadweynaha degmooyinkaas degmooyinka Xarfo Dangoraye Waaciye Carmo iyo Baran ayay tagen waxa sabab u ah inuu soo kordho qofkii dambiilaha ahaa oo aan la soo xirin oo cadaaladii ka baxsado oo haba yaraatay xitaa hadii la soo xiro oo waxa weeye ama odayaashiisa soo siideenayaan ama dhahayaan labadii reer ninkii wax kufsaday iyo gabadhii la kufsaday oranaya annaga xaajoonaynay ninkan banaanka mariyo banaankiisa ha maro taas waa dib la socdo qof dambi galay oo la xiray in la soo siidaayo waa waxyaabaha yacni aadka u ah qofka xanuunka ku haynaya qofkii dhibta loo geystay wuxuu dareemayaa yacni xanuunkii loo geystay mid ka daran dareen markii qofkii ku gabood falay ama maxaan dhahay khaladka u geystay dembiga ka galay markii la soo siidaayo qodobka labaad la'aanta xarumo qarsoon oo dhibanayaashu yimaadaan isla marka kufsigu dhaco tan waxay khusaysaa gabdhaha yacni gabdhihii way xishoonayaan waxay ma sheegan karaan wixii ay qabeen ama ma oran karaan waxay isleeyihiin bari ka maalin waxaa laleeyahay heblaayaa la kufsado magaaladii oran balse la dhexmaraya waxay door bidaysaa inay maxaan dhahay iska qarsato waxay dhibti ku dhacday maadaama aysan jirimin xarumo qarsoon oo qofkii inta timaado haweeneydii waranto oo sirteeda lagu kaydinayo oo hadhow qofkii dembilaha lasoo qabanayo oo waxa weeye la abaal marinayo oo cadaaladda la horkeynayo taasna way ka mid tahay waxyaabaha siisa idinayo qofka ku dhiirigelinayo inuu kufsi geysto tan saddexaad dhaqanka aamuska ama qarinta ee kufsiga waa tii hore la socotaa waxaa arkaysaa ummadeena badi markuu qofku og yahay yacni ama qofka dhibta u geystay ka soo qaad inuu qofku deegaanka uusan ahayn dadkaa barakacyaasha masaakiinta dagaalada ka soo qaxay koonfurta ama soomaaliya kale markuu halkan yimaado ama magaalooyinka Puntland oo dhan markuu yimaado oo dhib loo geysto wuxuu dareemayaa qofka kan dhibka u geystay in uu yahay maadaama deegaanka uu yahay uu soo sheegi karin baqdin darteed ama maxaan dhahay waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay qofka kan haddaad sheegtid ama dhibtii dhib ka badan ku gaadhaa haddaad dacweysid oo waxaagii dhibtaada aada sheegatid ama wixii wax ka badan ku soo gaara inay iska aamusto haweeneydii oo iska qarsato waxeedii baa dhici kara
لكن هدي اللي يرجعين لها قف كستو محمد هاي دم بتر سنة قف كستو الله جوجا بود فلو إنه يجمع ذح حرمه حاس ومحمد هاي قف كي نبت جيستن الأبال مريه وحبذن بس بدل لها يعني تصدحات كيس كقف سجا وسوق على محكمة لها أو أنت بذن جوليسن تاسو أي كنتي لأنت قل دعوة دمايسترن كفسي بعد عين كفسي مركو دعاء تصالح قفك دنبي جيستي لبس يا بود دنبي جو قاله مرنا قف هانتي سيبو دنبي قفك لبتو أو جيستي بو قف هانتي دنبي كقاله مرنا الدولة دي هي الشعب كي دنبي كقاله ووطنك دنبي كقاله مركا حديثا قفك لبت لجاسي وصن إيمان محكمة ديه وصن سعود سين دعوة ديسي وحوي وحى إيمان كذا إن إنسان محكمة ذه دعوة دا سعود سين كرين ما دام إنسان هلي كرين قفك لبت جيست حتى هذه قفك لبناها ها قفك لبت جيست إنت الله صاقبته دنبي لها ها الله صاحره قفك لبناها ضوء مص أما محن هاي وسقريو حمص صعن كران إلا وحى لو بهن يا قفك كان وحد لغو حكم وحكم كيس لغو قارو مركا حدانا لهينين حكم كواح لغو قارو حادعي كادا إن او كيس كاس فشلمو كفسيقا وحا هادا لكيني قروا يالا قلب كي لغو باري لها دي قواري كفسيقو دعو نينكي كفسيقو قيست لغو هيري لها دي ان اي قيسي اما محاند هاي لباري لها دي قيسي دي عان قيسي انتبا حادا مركا واي سهلن تحي ووح عادو سهلا لكن ودمضة هورو مري وحوي خيارت راليا هذا ودمضة هورو مري وحوي قفك وحا لح استاجيني يا ميل با لح استاجيني يا مسكان قفك قعميه سيبا كفصدي با كصورا ميل والبا او كتابتوي كصورا ترتيب قعم فنجر برنتيقا سالق هذا يا قفك ولا سهلية إنه دولة قف والبو الشعب كاوي أورجستر جريسينهم. سيدوك لو حلاقة قاضي دعانك سيدوك لو حلاقة قاضي أنت صوحة والله مريعة. أنا قال الحمد لله هذا وحن ماشي وهو رئيس بيزك هيد أما محن هاي جندقة هيد بانو هاي سنة لكن مرة ما يسترنا زائد ومر سيدي الربيع ومرة ما يسترنا لكن وحنو إنه بلا بينهم. مرك واحد دعك تهدي قفك دم دبناها ها ويماذو ويراهذو waxaas dibtaas baa ugu dhacday sidaa baa la igalay oo qofkii uu sheegto in waxa way dhaqtar la geeyo la soo baaro oo dhaqtarkii maxaan dhahay warcad ka keeno hadhow markii qofkan kiiskiisa la waxeynayo oo dhaqtarkii cadeeyo yiraahdo qofkaas dibta noocaas bay u gaadhay oo maxaan dhahay maxkamaddu ay ku guuleysato qofka kan in cadaaladii la mariyo qofkii maxaan dhahay dibta loo geysteen oo cadaalad helo موبايل كذا عايم أنا جحدان. سالنتي نيجلي إذن كرالي. and أضياشة دقنك أو فرجلين بأنكو هيا. أضياشة دقن كلها بيسكو تيران. معنا إذن إيجا معها لكن وحى إيجا تهاي براروجين. أضياشة دقن كلها بيسكو تيران. لو هذا يسكو تيران وحى تهاي أضيال وحى فهن سينهين حلي قال جوجاي. xeerki lagu dhaqmi jiray waagii Soomaaliya la joogay baadii intaana magaalada imaan dhaqanka baadiyaha iyo dhaqanka magaalada waa kala waxaysan waa kala duwan yihiin dhaqanka baadiyaha ba boqolkii boqol wuxuu ka fiican yahay dhaqanka magaalada sababtoo dadka baadiyaha jooga way xishoodaan oo dad bin aadan oo caadi weey oo qofkii haduu dhib geysto waxa weey waa la qaban jiray hadii la qabtana waxa weey dhibta mar labaad soo ugu noqdaa way adkaan jiray أما فهم الكيس قفقو حوكا بقجري عيب حوكا بقجري محان ده هاي رير كيسة إن محان ده هاي عيب سوى قارت شرفت ريركا إن محان ده هاي أساقي وبلشدي ده حماري كاري وايو ومحان ده اللي يراهو ورواكي بلاد إنكار تقبي وي اللي يراهو واقع سبحا اللي إلاشين جري سمعات إيا شرف لكن مقالة ذي بالي مقالة محاطح مقالة ذو حوي سلو نولا ذي اللي ذهب بادي ونسلو نولا ذو اللي magaalo waxa ugu maanaysa wax walba nooc walba ugu maanaysa qof indhaada qof waxa weey kugu abiyoonaya adigoo waxba aad ka sameeynin waxba aad ku qof wadada iska maray ku gardareysanayo baadiyaha lagama arko waxas
qofku waxa weeye qof qof ku gardaro wala yaabaya marka dhaqankii baadiyaha ahaa iyo kii magaalada in la kala saaro oo waxa weeye dhaqanka magaalada markii la joogo dowlad baa xukunta xataa baadiyaha dowlad baa xukunta laakiin waagii soomaaliya xataa dowladdu lahayd waxaa laga yaabaa dowladdu inaysan baadiyaha si fiican uga warqabin magaalooyinka ay si fiican uga warqabtay marka qofku markuu magaalada yimaado waa inuu fahmaa qaabka loo nool yahay magaalada tan iyo sida ay wax yihiin wax walbaana uu filan karaa dhiba nooc walba ay ahaato marka hadday dowladdu xeerar soo saarto waxaa fiican odayaashu inay ku dhiirogeliyaan odayaasha kale ee aaminsan xeerka keliya baadiyaha ahaa in lagu dhaqmo inay ku dhiirogeliyaan war dowlad baa maxaan dhaha mas-uuliyaddeena haysa haba tabar darnaato laakiin dowladla'ii burbur ma nihin oo macnaha dhulka ma naalno in dowladdu xeerka ay soo saarto lagu dhaqmo oo la tixgeliyo oo la raaco bulshada qofka dhibaya laga dhex qabto si kuwii kale oo masaakiinta ahaa ay u badbaadaan booliska oo aanay qodobka ku xiga waxay tahay booliska oo aanay si adag uga go'nayn inay soo qabtaan dambiilihii booliskii aqoon badan oo ay ku garan karaan qofkii dhibta geystay ama ay ku soo qaban karaan ma jiro waxaa laga yaabaa odayaasha inay ka xoog bataan oo yidhaahdaan adeer maxaa doonaysaa markuu yidhaahdo nin hebel baan raadinayna adeer annaga xaajada galayna or iska laaba meesha ka timid ku laabo aysan booliskiiba aqoonsanayn marka waxyaabahaas oo kale waxaa loo baahan yahay in booliiska laftirkiisa la caawiyo oo la yidhaahdo ninkii lala raadiyo oo lasoo qabto qofkii dhibta geystay oo aan wax jixin jixa loo samaynin qofkii dhibta geystay sababtoo ah qofka kan haddii maanta la sii daayo oo faraha laga qaado waxa weeye beri ka maalin buu wuxuu samaynayaa wixii wax ka daran dee waxay la noqonaysaa wixiina caadi ay la noqonaysaa maadaama qof abaalmariya uu heli waayo dembigiisii ka abaalmariya 99% dhibanayaasha iskama bixin karaan canshuurta diiwaangelinta dacwadaha maxkamaduhu waxay ku shaqeeyaan dacwadaha ay qabtaan lacagta lagu diiwaangeliyo dadka fee yar wey wax badan maaha laakiin dadka qaar isku wadimid ma ahanoo isku si wax uma awoodaan waxa weeye marka waxaa loo sameeyey xarumo gargaar sharci ah oo bilaasha qofka dhibta gaadhay uu iman karo uu maxaan dhahay dacwadiisii ku dhaqaajisan karo oo loo baari karo oo uusan u baahnayn waxaba yaraatay lacaga inuu baxsho keliya dhibta uu qabo inuu sheegto si saxa u sheegto waxa weeye uu si dhaba uga hadlo sidii wax u gaareen ilaa waxa weeye laga soo saarayo xukunka qofka laga gaarayo xukunkiisa wax lacaga lagama rabo wax lacaga oo la weydiinaya haba yaraatay ma jirto dacwadiisa waa loo dhammaystirayaa markii waraysiga imaatinka waxaasoo dhan marka haddii marka laga fursan waayo qofkii inuu uusan haysan waxaba yaraatay dhaqaalaha uu ku bixiyo dacwaddii waa inuu aadaa xarumaha gargaarka sharciga ah ee bilaashka ah oo ay dowladdu faangarayso iyo hay-adaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka ama xuquuqda aadanaha qodobka kale dhaqanka ceebaynta gabdhaha dhibanaha ah waxaa arkaysaa badi waa aqoon darri ma dhihi karo waa xaasidnimo iyo ulakac ma dhihi karo laakiin waa aqoon darri in dadku ay yidhaahdaan heblaayadii la kufsado qofkii asoo magac leh in loogu yeero heblaayadii la kufsaday waxaa arkaysaa badi maxkamadaha askartii oo dhahayso meedadtii la kufsaday soo kac marka taasoo kale in ay laga maxaan dhahay zuuliyo bulshada oo ay noqoto qofkii magiciisii loogu waco dhibta gaadhay aan lagu magacaabin oo lagu dhejin aan timbara looga dhigin dhibta gaadhay heblaaya la yidhaahdaa heblaaya in loogu waco qof hadday tahay maxaan dhahay qof kaloo maxaan dhahay uu yahay nin raga hadduu dhib gaadho isaga dhibtii in aan loogu wacin magiciisa loogu waco marka waxa loo baahan yahay waxay tahay qofkii inuusan magiciisii booski ka bixin oo aan loogu wicin wixii dhib ahaa oo gaaray sababtoo qofka bini aadanka ahi wuxuu leeyahay dareemo maanta haddaan kugu caayo waxaadan ogoleyn ama aan raalli ka ahayn waxa weeye dhib bay kugu tahay adigana waa dhibsanaysaa qofkii kalena dembi baa u qurmaya oo ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy walaa tanaabazuu bilalqaab bisa lismu lfusuuq ha isugu yeerina magacyada ama maxaan dhahaye naynaashaha uu qofku dhibsanayo marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay qofka kan inaan loogu yeerin magac uusan raalli ka ahayn
oo aan la oran gabadhii dibta gaartay dibteedii lagu sii cuqcuqaynin sababtoo ah meel boogi kaaga taalo hadii ka waran maxaan dhahay maanta dhan laga danqiyo soo dib kugu maaso kugu xanuunayso waa sidaasoo kale marka qofkii dareemihiisa inaan si fiican si loo sii dhaawicin oo loogu yeero maxaan dhahay magacii hooyadii aabihii ay ula baxeen waxaa kaloo ka qayb qaata oo baaba iyo burburba annu inagu haya daroogada waxa weeye daroogadu waxay ka mid tahay qofka waxyaabaha ku dhiirageliya inuu dembi galo oo faldembiyeed geysto sababtoo ah caqligiisi baa qayb tagaysa miisaankiisii baa qayb tagay wax ku kala miisaamaya xumaanta iyo samaanta waxa weeye maxaan dhahay inuusa iska warqabin baaba dhici ka dhaba hadduu dembigan geysto qofkii waxaa ku furmay shaydaan unbaa ku dhex shaqaysanaya waxaa ku furmaysa inuu dhibtii ku dhiirado sida kiisaska la arkay waxa weeye niman u qayilay gabar inay kufsadaan darteed waxa weeye ugu daray wixii cabaysay ugu dareen maxaan dhahay sun ay ku markaanto ama wax ay maxaan dhahay caqligeeda ku weyso si ay dembi ogolaan faldembiyeed ogolaan ama kufsi u geystaan waa la arkay dhacday marka waxyaabahaasoo kale waxay ka mid tahay waxyaabaha dhibta inagu haya ba'an ee ku dhiirogelinaya qofka inuu dembigii geysto sababtoo qofku markuu maskaxdiisa taam tahay xumaanta waxa weeye way la xun tahay waa qofka bini aadamka kaamilka ah qofka kalena waxa weeye markuu wax cuno ama uu daroogo cuno caqligiisa zuulinaysa ama miisaankiisa qayb ka qaadaysa waxaa imanaysa in uu ku dhiirado faldembiyeedka marka waxyaabaha waxay tahay dhibta ba'an inagu haya loo baahan yahay in laga zuuliyo bulshada waxaa ka mid a faqriga faqriga sidee buu uga mid yahay faqriga wuxuu uga qayb qaadanayaa qofkii waxaa laga yaabaa dhallinyarada ahaa dadku isku mid ma aha waa kala shahwad badan yihiin ama waa kala dareen badan yihiin qofkii dhallinyarada ahaa inay ku badan tahay dareenka oo u qabo haweeneyd hadduusan lacag haysan uu ku guursado ama maxaan dhahay dhaqaale uu ku guursado uusan haysan waxaa dhici ka dha inuu dhibtii ku dhiirado laftirkeeda maadaama ay ka xoog badanayaan wixii asaga markaas ilaahay uu ku abuuray ama maxaan dhahay oo alla ka cabsigii uu ilaawi karo qofkii shaydaanka uu ka xoog badanayo marka waxaa loo baahan yahay in qofka dhallinyarada xataa hadduu sababtoo rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi haddaada awoodin inaad guursatid waxa weeye soon marka soonku waxyaaba badan buu kaa hor istaagayaa inaad xumaantii ku dhaqantid inaad maxaan dhahay ku dhiiratid faldembiyeedkii faldembiyeed nooc kasta ha ahaado inaad ku dhiiratid buu kaa hor istaagayaa sababtoo qofku markuu sooman yahay waxa weeye wax dhibi karaa ama markii maxaan dhahay dhibtu hayso ama gaajo hayso qofku kuma dhiiran karo wax walba marka waxaa loo baahan yahay in aabayaasha iyo hooyooyinku ay ku dhiirageliyaan ilmahooda hadday awoodi karaan inay u guuriyaan oo mas-uuliyadda qaadaan inay u guuriyaan haddii kalena ay dhahaan tarbiyada wanaagsan caruurta ay baraan oo maxaan dhahay ay soomiyaan yidhaahdaan soon haddaadan waxa weye awoodi karin inaad iscelisid waxa weye iska sugo sabir ay ku wadaan ilaa qofka kan dhaqaalo uu asaga ka samaysanayo uu ku guursada ku helayo inay ku qanciyaan deegaan waxaa kaloo ka mid ah deegaanada i d b camska ama meelaha dadka barakacayaasha ah ay magaalada xoogaa ka fog yihiin maadaama magaalada ay xoogaa ka fog yihiin ama kilomitr ama laba kilomitr ay u jiraan dadka barakacayaasha ahi qofkii wuxuu ku dhiiranayaa inuu qofkaa dembi ka galo sababtoo ah dee meel wuxuu joogaa geeri go'ana oo aana cidno joogin oo cidlo ceysila ah hadduu dembigii markii qofka geysto waxaa laga yaabaa cidladaas inuu dembigii laftirkeeda ka qayb qaadanayso inuu qofkan ku geysto maadaama dadkii ay magaalada ka fog yihiin oo ay degan yihiin meel kilomitr magaalada u jirta ama dadkii masaakiinta ahaa u socda guryahoodii gabdhihii lugeynayo magaalada wax usoo doontay inay maxaan dhahay quutulyoomkooda ka helaan inuu maxaan dhahay ku dhiirado waddada ka helo gawaari aysan jirin meesha ka qaada geysa maxaan dhahay meelaha ay degan yihiin taasina way ka qayb qaadataa in uu dembigu maxaan dhahay soo noqnoqdo kufsiga ah ama uu nagu bato hab qabiil qabiilina dowlad ma noqdo runta markii lasu sheego haddii waxa weeye la dhisi lahaa budlaa markii la dhisayay lagu dhisi lahaa la oran lahaa meeshatan dowlad baa ka jirto waxa weeye qabiil wax la yidhaahdo kuma dhisna oo halkaa inaga dhiga oo haddaan waxa weeye qabiil wax ku dhisano ismaqli mayno war bay ahaan lahayd laakiin markii qabiil wax lagu dhisay
waxa la arkay oo dhacday in ay meeshu dawlad wax la dhaho awoodeeda aysan joogi karin ama aysan muuqan karin mid kale odayaashu isku ma jiraan waa kala labo qaar waxay ogol yihiin ninkan dhibta wado in ummad laga qabto qaarna ma ogola oo waxay leeyihiin ninkan ha noolaado dambi uu geystay dhib ma leh ha laga jaro dambi uu geystay banaanka ha laga maro noloshiisa ha loo daayo midda saddexaad sharciga markii la sameynayay waxaa ka qayb galay odayaal waxaa ka qayb galay shuyuukhda Puntland ugu waaweyn macnaha waa loo dhamaa waa laga qaybgeliyey ra'yigooda la weydiiyey hadday odayaashu ogol yihiin iyo shuyuukhduba maxay u oran waayeen sharciga kan nama anfacee war ilaahay wuxuu ku xukumay nina kan wax kufsanaya ha lagu xukumo ilaan dawladdu intay iska tagtay sharci maysa soo samaysan oo keligeed intay maxaan dhahaa meel tagtay oo qol isku xirtay sharciga intay soo dejisatay maysa dhihin sharcigan waa dhaqan gal waxaa la waday intaasoo bilood buu socday oo laga qaybgelinayay odayaasha nabadoonnada kulli iyo shuyuukhda haddii marka ay aaminsan yihiin qofka wax kufsanaya in la dilo oo kow laga siiyo oo ilaahay siduu qur-aankiisa ku sheegay innamaa jazaa'u alladiina yuxaaribuuna allaha wa rasuulaha an yuqataluu aw yusallabu aw yunfau min alard ay tahay maxay u dhihi waayeen warheedhe waxa weeye ilaahay wuxuu ku xukumay ninkaas ha la dilo saasaa annagu qabnaa isku raacsannahay mana qaadanayna sharciga naga celiya ilaa shacabka markii la fiiriyo iyo dowladda shacabka xoog badan sababtoo shacabku waxaysan rabin laguma socodsiin karo marka macnaha ma aha keliya in dawladdu khaladkay leedahay shacabku laftigiisa khaladkay leeyihiin iyo odayaasha iyo kulli ayagoo isku jira marka haddii ay soo jeestaan odayaasha oo ay yidhaahdaan iyo shacabkuba war ninkan wax sameynaya dembiga sameynaya ha laga qabto ummadda oo waxa weeye maxaan dhahaayey wuxuu ilaahay amray ha lagu fuliyo sida hadda wadamada qaarkood islaamka ay ku fuliyaan sida sacuudi arabiya kale sacuudiga waxa waaye hadalka ma taagna hadduu nin gabar kufsado dil weeye waxaan ogtihiin rasuulka xilligiisii uu joogay sallallahu calayhi wasalam gabar yar oo nin yahuudi marada ka qaada dagaal dhan ooga dhacay marka maxaa moodaa nin gabar inta maxaan dhahaayey meel la tagay kufsaday oo maxaan dhahaayey waxistay qabsaday marka waxa loo baahan yahay waxay tahay oo hadda aynu ra'yiga u aruurinay mar walba waxayna bal dadku inay fahmaan waxa weeye dhibta waxa kan ka jidha ay u soo laalaabanayso oo ay maxaan dhahay u baahan yihiin dadku inay yidhaahdaan sharcigan wuxuu ilaahay ninka amray in lagu fuliyo qofka kan ha lagu fuliyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo qolada siminaarka wadda dhammaantiin waa idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib arrinta haddan halkan laga sheekeeyey arrin aada u wanaagsan weeye waana wixii laysu sheegi jiray waana wixii la odhan jiray dadkaa meesha fadhiyaana hadda dhammaan waxaan u maleynayaa inay wada garanayaan arrimaha laga sheekaynayo hase ahaatee afgaankaa ka hadlay ama odayaal badan baa ka hadlay haddaan xukuumadi jirin waxba ma jiraan haddii qofka lasoo qabto oo haddan dadkii lasoo qabtoba waxay rabtaa xukuumad la wareegta wixii oo maaragtay ama xabiskiisa ama meelgiisa kuwii edabta ahaa baanu meelaanu geyni weyne intaanu saldhigi kusoo xiray baa liyeen biil u keena waa nimankaan dabaray sameeyeen ummaddii bay dhibeen annagu idiin keennay si u gala war maahe biil u keen laba wiil oo dare sameeyey baan soo xiray waxaan damcay inaan maxkamadda geeyo oo gudbiyo oo jeel geeyaan damcay 1200 goorta igu malaysay saldhigii boosood baan sii daayay mid bay la faqeeyeen lafaaga la carar haye waa laba wiil oo dare keenay xaasaskii iyo dadkii xabad kale daalay marka 1200 goorta igu maraysay baa mid saldhigii booso bartamaha joogay intuu ila faqayeen la carar lafaaga maxaa lagu qabanaya marka wax midda kale dumarka ragga waxbaa loo sheegay laakiin dumarka wax looma sheegin gabdhihii waxay keeneen lur haddii wiilkii waajeeb yar yahay raggii hore maaha rag tashanaya maaha rag fikiraya maaha waa raggaan haddan dambe oo waqtigu keenay gabadhii hadduu ninkii guursan lahaa fatuudu fulaanu kanow kinow kinow bay la timi haddee marka gabdhiina waxaa la rabaa inay xoogaa maaragtay
xaqta u dhigaan oo dadkii iyo raggii iyo haddii maaratay iskuusaan dhaqaalayaan oo tartiibiyaan ha bay baalbaali doonayo gabdhihii loo sheego iyo warwaxad yeeshaan waxbaa iska adadkaaday oo shaqooyinkii iyo nidaamkii iyo shirkadihii waxba ma jiraani haddii nidaamdi waa runtay waxdee wax tartiibiya ma garanaysaa waxa gabadhi haddii ninkii wiilkii guursay guri gaba noqol buu la tegayo heblaasaato maxay tahay xagee ma dhicayso marka waxaa layna ka rabaa annagu waxaan ballan qaadaynaa kulli aniga siciid ahaan iyo odayaashuba annagu waa ka soo horjeednaa gabadhaydi la mid tahay aniga siciid gabdhahaas gabdhahayga la mid yihiin uma ogoli qabsi baa sheegtay in la ilhaamayo uma ogoli in magaxun loogu yeero uma ogoli in la xumeeyo uma ogoli may garateen wixii tabarta iyo aana waa dadaalaynaa laakiin ummad islaameenu nahay distoor ilaah baa sameeyey ilaah baa distoor sameeyey ilaahay qur'aankiisa buu inagu kala xukumay oo qof walba xukun buu saaray dadka sinaysta ilaah baa u sameeyey distoor distoorkii ilaahay baan la marayn ama dowlad ha dayacdo ama dowlad ha dayacee si kastaba ha ahaatee distoorkii rabbi baan la marayn haddii distoorka rabbi la maraayo waxba ma xumaadeen wiilkee sinaysta iyo gabadha sinaysta azaaniyatu wazaani fajlidu kula waaxid minhuma mi'ata jalda baa ilaa yidhi markay doobab yihiin way walaa markay doobab yihiin gabadha sinaysata iyo wiilka sinaysta boqol jeedal ku dhifta baa la yidhi waxa loogu daray weliba wiilka markuu sinaysto dalka uu wax ka sinaystay in laga ambiyo oo dal kale oo qariiba la geeyo waa xukun ilaah haddii lagu soconayaan waxaa ma xumaadeen gabadha hadday mudaawaca tahay oo ninka ogoshahay xadkii isagu waa joogaa laakiin xoolo ma laha xoolahan la sheegayo gabadhu hal mar bay yeelan kartaa waa haddii la xoogo geedkeedii la burburiyey oo xoogga lagu qaaday xoola laga siiyaan gabadhada gabdhaha waa hadday nooshahay haddii ay jeedal ku dhibatana dhibatayba laakiin boqol jeedal horta baa ka horreeya xoolahan haddii qof saacadna ha ahaatee wax alaala dhadhamiyeyna dhagax ku dadaalaa yidhi haddii maran dhexdeeda inta dadka la soo shiriyo halkaa qof dhagax lagu dilo oo dadku u jeedo maydala tahay in dhaqdhaqaaq dambe la arki lahaa ma la arki lahaa dee haddii dadkii u jeedo qof dhagax lagu dilaayo oo in hebele oo la garanayo oo dhagax lagu garaacayo oo qof waliba sida shareecada ah uu inuu ku dhifto dhagaxa ay tahay walaa takhudu bima rafi baa ilaahay yidhi yaa naxariis adin qaban dadka sinaysta haw naxariisanina ilaah baa saana yidhi haw naxariisana ilaahay baana yidhi dadka sinaysta waxa loo sameeyey waxay kaga waashaan ee waxay kaga waashaan baan la marinayn ama dowlad ha dayacdo ama dadoon ha dayaco ama maxkamad ha dayacdo sidii ilaahay u xukumay haddii loo xukumayo sinaba lama arkeen dadkuna waa wada og haystaa dowladda og oo maxkamadaa og oo bilayska og oo xeraaliyaha og kuwa waxa waa la wada ogyahay laakiin nebigeenu calayhi salaatu wasalaam man ra'aa minkum munkaran falyughayyir biyadihi wadaalika alxukma ninka bay munkar arka gacanta ku dooriyo la yiri dadka fulinta leh baa iska leh dadka fulinta leh inay keenaan maxkamaddu xukunto la fuliyo baa iska leh oday meesha iska jooga cid gacan ku dili maayo kuna dili kari maayo laakiin dhabba la maraa jira oo ilaahay u sameeyey oo binaadanka u qaldanayn waxaan la dooldoonayo anugu ma garana meel laga doondoonaye haddii la rabo dadka in sinada ay baabaado sida ilaahay yidhi ha la yeelo annagu tala kala garan mayno ilaahayna subxaana wa tacaala xuduud buu u sameeyey haddii xuduuddeeda la dabaqo oo siday tahay loo dhaqangeliyo afar shankiis haddii sidii ilaahay uu ka xukumay laga yeelo waxaa hobaala in aanay soo noqnoqoteen waayo xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la dhaqangeliyey waxyaabaha xuduudda leh oo dhan wixii dhacay waxay noqdeen wax aad u tiro yar waxaan isleeyahay waxaa qayb ka hay-adaha yiraahda xuquuqul insaanka aan u doodaynaa oo aan ogolayn waxyaabo badan oo ka mid ah waxa ilaahay uu jideeyey sinada
oo masalan ninkii wax qasbay ee jabadha xoogay waa culimada islaamka khilaaf baa ku jira qayb waxay qabaan inay sidii sinadii loola macaamilo qaybina waxay qabaan inuu yahay qaadcu dariiq oo la dilo anigana fikirka shakhsiyanka aan anigu ku qanacsanahay haddaan awoodaysto in la dilaan qaba hadduu kufsi dhammaystiran sameeyey waana wax madaahibaha qaybtooda ay qabaan dowladaha islaamka qaybtoodna ay ku dhaqmaano haddii ay dhacdo kufsi waa dil sacuudiga oo kale waa dil waa waxay leeyihiin waa xaraaba waa qaadcu dariiq waa xaraaba iyo qaadcu dariiq marka dee ma ogola hay-adahan laftoodii baa waxaad moodaa inay waxyaabaha ay ka shaqaynayaan ba ay tahay in jabadhii ay jaxjaxayaan oo halka beela la jeeyejeeyo haddii la isiraado hala daboqo oo hala dhaqanjeliyo aanay ogolayn warkuyuu ila taraaran waxa leeyahay shareecada islaamka siday u fartay haddii loo fulinayo kufsi ma dhacayo waana si dad keliya lagu kala badbaadayo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baabta keenaysaa inuu kufsigu bato waa maxay ama kufsigaba asbaabta keenta waa maxay anu waxaa la oran karaa kow horta shacabka oo dee wacyi aan qabin da u baahan in dadka la wacyigeliyo kufsiga iyo wuxuu yahay iyo dhibtiisa iyo diinta islaamka shareecada waxay ka qabto waa mid wacyi la-aantaasi waa qodob keenaya qodobka la-aad si uu axmed saalax sheegay qalaaul muhuur wax leedaha jirta dee meherkii baa qaaliya gabadh waxa toban kun laygu meeriyo wiilkii ma awoodi karo xaggee uu aadaya marka ilaa shaha waa ilaahay ku abuureen waxba kufsanaya soo ma waa qodobka labaad qodobka saddexaad waxaan leeyahay dumarkan isbaalkeenaya iscaddaynaya dee raggiiba iyagaa u yeedhanaya gabadha inta ise soo caddayso oo jidhkeedii soo bedesho oo dhar khafiifa soo bedelato dabadeedna fayadmaca aladii fii qalbihi marad kii qalbiga ka jiranaa dee gabadhii uu dabagelaya hadduu barya wax kaga waayo muxuu xukmu ka qaadaya soo ma iyadana waa qodob saddexaad laamihii amniga oo aan active ahayn qofka duu wax kufsado lasoo qaban lahaa kufsi ma dhaceen laamihii maxaan ku yidhaahdaa ee cadaaladda iyagoona active ahayn an waxaan is leeyahay ilaa shantaa qodobi waxay ka mid tahay asbaabta keenaysa inuu bato kufsigu ama u yimaado inuu arrimahaas dhal midda kale waxaan dee doonaya kufsiga waxaba ka sii daran dee zinadii iyadu dee waaba masiibo qarsoonayna dhex taalla taani waaba masiibo muuqato oo qofka markale kufsada u qaylinaya anu waxaan odhan lahaa bal de sinadana qolyaha hay-aduhu kufsi keliyaysa ku adkaysan bal xaggana dee halaga hadlo waan ka aaminsanahay waxaan waxa keena horta dadku cilmi badiya waxay ka dhacdaa baadiyahay ka dhacdaa waxaanu baadiyuhuna cilmi la-aan baa jirta qofka hadduu cilmi leeyahay miyaad maqasheen weli nin cilmi leh oo maxaan ku dhahda cilmi diineed hala ahaada cilmi maadi hala ahaada baa wax kufsaday miyaad maqasheen waa maya hadday jirtana waa wax yar waxa keenaya waxa weeye waa cilmi la-aan weeye horta ummadda in cilmi la wacyigeliyo oo wax la baro waa muhiim dadku inay waxbartaan waa muhiim oo la wacyigeliyo oo maxaan ku dhahday culimmadu dadka waxbaraanin oo miyiga maxaan ku dhahday iyo magaalaba dad ummadda in waxbarato oo waxay ilaahay kaga baqdo ummaddana ku tixgeliso inay barato waa muhiim tan kale waxay ila tahay aniga oo aan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga waa xishood la-aan baa jirta adduunka xishoodkiibaa yaraaday allah ka cabsigiibaa yaraaday aad bay xaaladahaasu hadda inoogu badan yihiin in dadku isku feker in ka yahay laakiin aanu fekerkiiga ka hadlayaa horta dowladda soomaaliya waxaanu waa yaraayeen hadday jireenna wax fara ku tirisan ahay haddana waa u jeedaa nino qayladii waxay maraysaa meelaan suurtagalayn hadda horta waa in la isweydiiyaa maxaa sababay in hadda maanta loo caal waayo waagii dowladda soomaaliya ay jirtay in la waayo ama ay yaraato anaa ka jawaabaya fikirkayga waxaa keenayay dowladda soomaaliyeed dowlad xoog labayahayd dowlad laga baqan yahay waxaa keenay kow waa in la helaa dowlad waa in la helaa dowlad wax qabata waa in la helaa ninka wax samaynayaa intaan wax samayn wax xisaabtamayaa dee markuu ogyahay 15 sano lagu xukumaayo wuxuu xisaabtamaya markuu dareemaayo in la dilaayo wuxuu xisaabtamaya markuu dareemaayo in 30 neef la bixinayo de waa xisaabtamaya bahashii heerkaa joogtay ee dowladda soomaaliyaha ugu yaraan 20 ilaa 25 sano ahayd qofku inuu gabar haweysto
xishood baa ku jiray oo gabadha Soomaaliyeed oo uu kufsanayo ixtiraam waa ixtiraam jiray oo xishood buu ahaa waxba u muuqday damiir buu ahaa waqti baa ahaa waqtigaas maanta lama joogo waxaa kaloo qofka qabanayay dadku baygaas diintu yarayd laakiin qofka xitaa jaahilka ay salaada tukan in ilaahay laga yaabo oo waxa uu sameeyay in macsi tahay buu dhex xitaa yaqiintee aanu marka waxaan leeyahay waa in la helo haddii la wax xariiray yaraadaan waa in la helo dowlad xoog leh maxkamaduhu waa run waxbay xukumi jireen waxa ay xukumi jireen wax loo keenay wey ninkii haddaan la keenayn oo magaalada dhinaca kaga jiro oo dhirtiisa ku jiro maxay xukumaan badi odayaasha iyo nabadoonnada inta badan lagu wareegayana siduu nabadoonka igi horeya sheegay ummaddaa lagu kala badbaadinaya waxa kan anigu hadda waxaan qabaa haddii la rabo bahasha in xal laga gaaro waa in dowladuhu dib isugu noqdaa nin bahasha waa in lagu celiyaa in xoog lagu maamulo saboorkaba ku aragtaan waxaa wadnaa barnaamij loogu tababaray haweenka gudniinka fircooniga ka hortag in laga hortago la joojiyo gudniinka fircooniga barnaamijku wuxuu ka koobnaa laba qaybood labada qaybood oo ahaa isugu jira rag iyo dumar raggana saaka waxaan u qabanay barnaamijka ku saabsan kufsiga ama xeerka kufsiga iyo sidii looga hortagi lahaa ujeedka aan tababarka u qabanaynaan waxa weeye annagu isu kaashanayna oo bahwadaag aan la nahay wasaaradda cadaaladda wasaaradda haweenka oo aan wada qabanayno barnaamijkan waxaan ka wada qabanaynay lix degmo oo lix gobol ka mid ku kala yaala waa degmada Xarfo Boocame Dangorayo Waaciye Carmo iyo Badhan ujeeddada aan tababarka u qabanaynaan waxa weeyaan in la joojiyo ama laga hortago ama aan la isku badayo in la yareeyo gudniinka fircooniga maadaama uu dhibaato u keenay haweenkii yar iyo weynba sidaan war ogsoonahay gudniinka fircooniga waa dhibaato guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed saameysay gaar ahaan markaan reer Puntland ka hadalno dhibaatada uu leeyahay nin walba halka fadhiya ama gabar walba halka fadhida waa ogyahay waa ogtahay sama wada ogin dhibaato inuu leeyahay wax yaanayna noqon waxa aan la yaabtaan oo maxay gabdhaha iyo gudniinkooda iyo barnaamijka waxa uga hadlayaan waxa aan uga hadlaynaa waxa weeye waxaan adduunyada marba marka joogto waa sii horumaraysa wuxuu dhibaatada uu leeyahay baa la ogaanayaa dhibka uu leeyahay baan dareemaynaa dhibka uu leeyahay baa dadka dhan maxaa haytu saameynaysa marka dadkii saameyso maxaa meesha soo baxaya waxaan inay dhibaato leedahay inay maxaa haytu dumarkii dhib ku tahay in maxaa la sameynayaa marka in tababar la sameeyo ama wacyigelin la sameeyo oo dadkii laga wacyigeliyo gudniinka fircoonigan seenu ognahay seenu wada ognahay waa wax aan diintan bees u ahayn sunnaha baa bees noo ah soo maaha sunnahana waxaa laga soo raacay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnaha inaynu raacno iyo inaynu fircooni raacno kumay noo fiican nabi maxamed baa noo fiican nabi maxamed waa khayru khalqi ilaah waa nabigeenni islaam baynu nahay laakiin fircoon waa nin gaalnimo sheegtay iyo gaal ahaa ilaahnimo sheegtay ilaahay ka soo horjeestay qofkii raaco yiraahdo gabadheeda fircooni baa un gudaya waa qof ka midli noqday isagoo kaleeto maciisa noqday marka ujeedadaydu waxa weeyaan aan meesha u nimo hadda anagu tiimkayaga kan inaanu ka wacyigelino gabdhaha hooyooyinka dadkii horeto maadaama gabdhihii horeto oo maamooyinka horeto ay dhibkan ay dhib badan kasoo arkeen si looga joojiyo gabdhaha dambe soo socda gabadhii waa la gudayaa dhimo kuma jirto laakiin waa in loo gudaa wixii diinta ogoshahay iyo wixii caqligu ogol yahay caqligu ma ogol yahay qofka in la xaquuqo la jarjaro uu dhibaato badan ka ku arko caqligeenu miyuu ogol yahay diintuna ma ogola marka inta un way ujeedkayagu aad iyo aad baabwaankay u mahadsan yihiin dhammaan iyo tiimka iyo shucaab iyo barasaishka la soo jeediyey waxaan isu dardaarmayna iskuna boorinaynaa farriinta inaad qaadaan odayaal baa tihiin dadkii waxaa tihiin matalaya bulshada inteeda kale waxaa la rabaa
siday tahay xeerka in loo fuliyo. Xeerkani maaha mid diinta Islaamka soo horjeeda. Waxa la alay wixii diinta Islaamka soo horjeeda waxa laga tifantiray, waana la tifantiray, waana laga saaray. Dastuurka Puntland wuxuu leeyahay dee qodobka 9aad wixii ka soo horjeeda diinta Islaamka, shariicada Islaamka ka soo horjeeda waa waxba kama jiraan. Inaan dad Islaam aanahay shariicada inaan u hoggaansano ku khasbanaano waa waajib dusha inaan ka saaran weeye. Wixii iyada ka baxsana shaqo kuma lihin. Marka xeerka waxa la rabaa sida tahay inaan u fuliisaan odayaalow dadka maaragtay dambiga geystana aan garab la siin oo hoosta la gashan, khilaafaadka in la xaliyo, in qofka maaragtay dhibanaha magdhowdiisa loo xukumayo lama diidana taas, dadka in la kala badbaadiyo, in fidnu dhacdo lama diidana. Laakiin waxa la diidan yahay waxa weeye ninka mujrimka ah oo shalay kufsiga geystay in markiiba hore laga sii daayo. At least qofkan dhibanaha markii wixiisa la siiyo isagana waa in 10 sano, 5 sano, 15 sano hadba wuxuu qaadigu gooyo lagu xukumo oo waxa weeye ciqaabtiisa maro. Si kuwa ka dambeeya isaga falka ku fikiri lahaa ama samayn lahaa ay cibro qaadasho ugu noqoto, isagana ay ugu noqoto tacsiir iyo waana uusan dib dambe gadaal ugu laaban. Hadda ka hor waxa dhacday degmooyinka ka mid ah, nin baa gabar kufsaday, waa la soo qabtay, waa la xiray, waxa la rabay in maxkamad la keeno. Xafiiskaygu lawyer baa loo diray, waxa la yidhi berito gabadha yarta 7 jir bay ahayd, waa inaad difaacdaho ninka lawyerka waxa lagu soo oogo maaragtay ninka dambiilaha lagu soo oogo kufsigii dhibaatadu geystay. Waxaa dhacday qaadigi baa warqad wuxuu u qoray talihii salig sii daabiyey, reerkoodi baa heshiiyey, odayaasha baa isarkay, arrinkaa waa laga heshiiyey, marka waa inaad sii deyso. Talihii saliga amar baa la siiyey, wuxuu sameeyey ninka dambiilaha waa sii daayay. Ninka wuu socday degmo ka mid a degmooyinka Puntland, meel kale u tagay, gabar kale kufsaday, meeshiis buu ka siiyey. Marka haddii la ciqaabi lahaa oo la xiri lahaa xabsi uu mudan lahaa, miyay dhici lahayd arrinkaas? Maya. Marka taynu ka hortegayno oo daba joogna waa arrinkaas inuusan sii socon weeye. Kulligiina dee waa ila fahmaysaan, waa la socotaan, maalin walba waxaan waa u joogtaan. Marka waxaa la rabaa in lagu dacwiyo, la yiraahdo maxkamadda la saaro, dhow qaadiga lagu dabagalo, maxaa u sii deysay booliska, maxaa u soo qaban weyday ninka dambiilaha? Muhiimaddu waa intaas weeye. Aad iyo aad baan u mahadsantahay waqtigaana siiseen. Guud ahaan intaas aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku eegnay safar ay 6 degmo oo Puntland ah ay ku marayeen tiim ka socday wasaaradaha cadaaladda, wasaaradda haweenka iyo xafiiska xuquuqda aadanaha dowladda Puntland. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaa anigoo Jacfar Macalin Maxamed ah. Dhanka qalabaynta iyo habaynta waxaa iga saaciday saaxiibkay Xasan Dhaga. Inta aan kan mid la mid ku kulmi doono, salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.